meel wlba a joogtaan halkan waa duunida o ku soo dhawaada barnaamij kooban oo aan uga hadli doono warar la xidhiira xaaladda waddanka kenya qodobadaaan barnaamijkaasi kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqondo hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka azimio lomoja kenya rayl amolo dinga oo dhinacyadiis ay taagnaayeen qaar ka mid a xubnaha ugu sarreeya ee isbahaysigaasi ayaa waxa uu sheegay in dowladda kenya uu hogaaminayo william samo rutu in ay dejisay qorshayaal ay ku carqaladaynayaan dibadbaxyada ay u ballansan yihiin isbuuca soo socda waxaa kaleto aan halkan ku soo qaadan doonaa oo aan eegaynaa iyadana william rutu oo ku sugan kisi ayaa waxa uu isaguna ka hadlay arimo la xiriira dhinaca mucaaradka iyo dibadbaxyada ay maalmihii lasoo dhaafay qabanqaabinayeen amaba ay doonayaan in ay sameeya waxa uuna u sheegay in aysan hadda muhim ahayn dibadbaxyadaasi loona baahan yahay inay isu diyaariyaan doorashada labada kun labaatan iyo toddobada ka dhici doonta wadanka ken qbaasi kuwo kale ayaan eegi doona ee muqaalkan saaxibadiina la wadaaga amahaai iyo fikradaha kala duwan <muchan> ee mar walba halkan aada nagula wadaagta aan ku bilowno hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka rayla molo odinga ayaa waxa uu sheegay in dowladda kenya ay samaynayso qorshayaal kala duwan oo ay doonayso inay ku carqaladayso dibadbaxyada ay u ballansan yihiin <muchan> maalmaha isniinta iyo khamiista ee toddobaadka soo socda sidaa uu rayla odinga sheegay waxa uu sheegay inay ka war heleen xogo kala duwan oo <muchan> la xiriira arrimaha ku saabsan qorshayaasha ay dowladdu u maagan tahay hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka ee azimio lowmoja on kenya raylo odhinga ayaa dowladda dhexe waxa uu ku eedeeyey inay waddo qorsho lagu carqaladaynayo mudaharaadyada qorshaysan shir jaraa'id oo uu qabtay ayuu udinga ku sheegay in ay heleen xog ah in hoyga madaxweyne ku-xigeenka dalka kenya rigaadi gashagua ee xaafada karen ee magaalada nairobi uu ka qabsoomay shir ay ka qaybgaleen madaxa aqlabiyada baarlamanka dalka kenya imani hijungua iyo sidoo kaleto xildhibaanka deegaanka kiharun didinyoro rayla ayaa ku andacoonaya in kulankaasi lala yeeshay dhalinyaro laga soo abaabulay ismaamulada waddanka kenya maalmaha ay dibadbaxyadu dhacayaan ee isniinta iyo khamiista si ay dhibaatooyin u geystaan iyaga oo ku labisan direyska ciidamada ammaanka ee waddanka kenya waxa uu intaasi ku daray in ujeeddada laga leeyahay arintaasi ay tahay in maalinkaasi waxyeelo la gaarsiiyo ilaa iyo kun qof si looga dhigo in dibadbaxyada ama dadka dibadbaxyada dhigaya ay geysteen dembiyadaasi madaxda isbahaysiga mucaaradkana loogu gudbiyo dacwado kala duwan oo la gaarsiinayo maxkamadda i c c da waxa uuna sheegay in ay qorshahaas horay uga war heleen raylah amolo dinga ayaa waxa uu sheegay inay dadkaasi maagan yihiin inay dilal iyo dhacba geystaan iyaga oo sida uu sheegay ku labisan dirayska ciidamada waddanka kenya waxa uu sheegay in aysana marnaba mid aasi cabsi gelin doonin dowladda ayuuna uga digay tallaabooyinka noocaasi a oo u ku tilmaamay kuwo waxyeelaynaya hannaanka xorriyadda qowlka sidoo kaleto waxa uu sheegay raylaw molodinga inay sii wadi doonaan dibadbaxyadaasi inta lacagta waddanka kenya ay qiimo ka yeelanayso halka dolar iyo boqolka shilin ee wadankuna ay su dhigmayaan sidoo kaleeto waxa uu sheegay maciishadah oo aad u qaaliyooday darteed inay dibadbaxyadaasi u sii wadi doonaan qodobka ugu muhiimsan ee rayla hamolo dinga la wada fahamsan yahay inuu ku salaysan yahay dibadbaxiisani ayaa waxa uu yahay diidmo uu kasoo horjeedo shaqaalaysiinta guddiga i e b c ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee waddanka kenya kuwaasi u dhowaan guddi la saaray ay qaban doonaan xubnaha isu soo sharixi doonaa guddigaasi amaba madaxweynuhu uu sheegay in ay noqon doonaan xubno kala duwan oo shaqaalaysiin doona guddiga ie b c ee doorashooyinka soo socda ama tobanka sane ee soo socota waddanka kenya doorashooyinka ka qaban doona sidaa uu nidaamku yahay rayla amolo dinga ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan dibadbaxyada kala duwan ee ay ku diidan yihiin dowladda waxa uuna ku andacoonayaa inay jiraan dhinacyo kala duwan oo isku daya in ay dhibaateeyaan laakiin dowladda waddanka kenya oo ka jawaabaysay arrimahaasi <muchas> ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha <muchas> waddanku <muchas> in loo baahan yahay rayle odinga inuu isu diyaariyo doorashada labada kun labaatan iyo toddobada ka dhacaysa waddanka kenya waxa uuna sheegay in uu aroor hore xitaa agenti uusan heli doonin rayle doorashadaasi haddii uu mar kaleeto la tartamo waxa uu sheegay inuu horey u sheegay rayle inuu aroor hore ka reyn doono waa ayna dhacday midaasi mar kale ayuu sheegay isagoo kisii ku sugan in uu rayle uusan xitaa tartankaasi awoodi doonin xitaa ajentiya u qabta c inuusan heli doonin waxaa kaleeto oo uu madaxweynaha waddanka kenya sheegay in hadda loo baahan yahay ushaqaynta dadka shacabka ee wadanka taa beddelkeedana rayle uu ku mashquulsan yahay waxyaabo aan sax ahayn waxaa kaleto oo jira mas-uuliyiin kala duwan oo waazimio lowmoja ka tirsan oo iyagana xabsiyada loo taxaabay maalintii ay dibadbaxyadu socdeen mas-uuliyiintaasi waxaa ka mid a madaxa golaha laga tirada badan yahay ama xubnaha laga tirada badan yahay ee baarlamanka waddanka kenya opio wondea kaasi oo xabsiga loo taxaabay wondai ayaa waxaa la sheegay ama lagu eedeeyey iyo xubno kaleetaba in ay abaabulayeen dibadbaxyo sharci darraa oo dowladdu ay sheegtay inaysan sharci ahayn sidaa darteedna maxkamada ayaa la soo taagay waxaana maxkamadda kahawa oo la hor keenay lagu eedeeyey dembiyo kala duwan sida uu sheegay dunsanumari oo ah qareenka isbahaysigan sidoo kale tana ah mid ka mida mas-uuliyiintaasi qareenkooda ayaa waxa uu caddeeyey in ay kasoo horjeedaan dhammaan arrimahaasi ee kala duwan ee dowladda waddanka kenya ay ku eedeyneyso xubnahan waxa uuna sheegay inay sii wadi doonaan dibadbaxyada kala duwan ee la xiriira arrimahan e ku saabsan E, kasoo horjeedidda maciishada qaaliga iyo e, sidoo kaleeto dowladda oo ay ku eedeeyeen inaysan nidaam sharci a ku joogin densanumari oo ah qareen isbahaysigan intooda badan u ah ayaa waxa uu sheegay in lou baahan yahay inaan laga leexanin nidaamka sharciga isagoou sheegay mas-uuliyiintani inaysan jirin haba yaraatee wax dembi ah oo ay galeen laakiin aysan iyagu marnaba dhaafsiisanayn شرقاً وحوناء عدةي ان اي سي و دي دونان دفاعده مسؤولين تن si kastaba hatee toddobaadkan ayaa mar kaleeto la filayaa haddii uusan wax isbedelin dibadbaxyo waaweyn oo ka dhici doono waddanka kenya inkasta oo ay jiraan dadaallo la doonayo inay dhinacyadu wadahadal ku sameeyaan madaxweyne ku-xigeenka waddanka kenya rigaadi gashagwa oo war qoraala maanta soo saaray ayaa isaguna waxa uu sheegay in gebi ahaanba meesha laga saaro doonista raylowdinga ee ah in lala ogolaado wadahadal dowladda iyo railodinga dhexmar waxa uu sheegay inaysan wax micnaa soo kordhin doonin isaga oo madaxweynaha u sheegay inay muhim tahay inay ku mashqulaan horumarka dadka soo doortay ee micneheedu aysan ahayn inay ku mashqulaan wadahadallo maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray warar kala duwan oo soo baxayay oo sheegayey in uu william ruuti ogol yahay in uu la hadlo railodinga maadaama uu culeyska iyo cadaadiska أو كبديه لكن واحد جرى ورر كلاته أو شيء إن الدولة دون قرشيال كلاته دمبيال دمبيليال لجعت نجيو لنعيده معارض كاي ما جنت هاي